akhyaarahey ku soo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadaha caalamka qodobada aynu falanqayn doonno waxaa kamid a ciidamada israael ayaa afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay waxa ay qaadeen inka badan lix boqol iyo konton weerar oo gudaha waddanka lubnaan a waxaana weeraradaasi ku dhintay afar boqol iyo sagaashan iyo laba qof halka kun iyo shan boqol dadka or udhaafayana ay dhaawacbeen falanqayn ku saabsan arrintaasi ayaan u eegi doonaa iyo kooxda waxiskacaabinta ee reer falastiin oo iyagana ka hadlay khasaarihii xagga ka gaaray iyo waxaan eegi doonaa maraykanka oo walaac ka muujinaya in in xaalada waddankan ee falastiin aanu degnaan doonin ilaa inta ay dhibaatooyinkaasi ay jiraan waxaan kaloo falanqeyn ayna ku sameyn doonaa ciidamada cirka ee waddanka jabaan iyo kuwa ruushka oo qarka u fuulay in ay isku dhacaan kadib markii kuwa jabaan e, ay duqeeyeen diyaaradaha waxsahmiya ee ruushka waxaanu eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan waxa ka dhexeeya labadan wadan iyo xaalada sidaay tahay iyo falanqeyn kale oo ku saabsan cutub ka tirsan ciidamada militariga ee cirka ee wadanka yukrein oo ka dusay gobol muhiim ahaa isla markaana khasaare geersiiyey ukrn ee ciidamada ruushka waxa soo kordhay ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno ciidamada israil ayaa sheegay in afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay ay qaadeen in ka badan lix boqol iyo konton weerar oo ay ku bartilmaamsadeen kun iyo saddex boqol oo bartilmaameed oo kooxda waxiskacaabinta ee reer lubnaan ay leeyihiin sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha caafimaadka ee lubnaan weeraradaasi waxaa ku dhintay afar boqol iyo sagaashan iyo laba qof waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan kun lix boqol afartan iyo shan kale dhinaca kale wakaalada wararka ee reuters oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maraykanka oo aan magacyadooda la sheegin ayaa sheegtay in israa'il oo la sii dagaalanto kooxdan waxiskacaabinta ee reer lubnaan aysan keeni karin in israa'il ay kor u kacdo islamarkaana kooxdan ay yareyso maadaama kooxdan dagaalyahano sarsare ay leeyihiin oo boqol kun kor u dhaafaya islamarkaan ay adag tahay in isra'il ay dadkaasi la dagaalanto iyada oo dagaalo kale oo waaweyn ay ku furan yihiin dhinaca kale garabka hubaysan ee kooxda waxiskacaabinta ee reer falastiin ayaa sheegay in taliyihii ciidanka ee koonfurta lubnaan xuseen maxamuud al natdar lagu dilay weerar isra'il ay ka geysteen gudaha lubnaan waana war kale oo weyn oo khasaare gaarsiinaya kooxdaasi dhinaca kalena isra'il ay soo dhawaysay daawadayaal haddii aynu falanqeyn kale aynu ku samayno dowladaha jabaan iyo ruushka ayaa saacdihii lasoo dhaafay ku dhowaaday in isku dhac uu dhex maro kadib markii laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee labadan dowladood ay rasaas isku fureen iyaga oo hawada ku jira jabaan ayaa digniin adag waxa ay siisay aqalka krimlin ee dalka ruushka kadib markii diyaarado kuwa roondada ah oo ruushka uu leeyahay ay soo galeen hawada saddex jeer wadanka jabaan sida uu sheegay wasiirka arrimaha gaashaandhiga ee dalka jabaan kihora ninka la yiraahdo waxaan maanta xaqiijinaynaa in diyaaradaha xa kuwa roondada ee ruushka ay leeyihiin gaar ahaan kuwa e sodono sideed ay kusoo xadgudbeen buu yiri hawadeena dhanka badda waqooyi ee ruben island saddex jeer ayayna soo galeen waana dignin ayaynu siinay buu yiri diyaaradaha dagaalka ee dalka jabaan gaar ahaan kuwa heerkooda uu sareeyo ee katarta ah ee f shan yo toban iyo f sodon e, e, an ayaa u degay militariga ruushka e, waxayna kala hadleen idaacadaha ku rakiban ama codbaahiyaasha ku rakiban diyaaradaaasi ka hor inta aysan rasaas ooda uga qaadin ee markii saddexaad oo ay hawada jabaan ay soo galeen wasiirka gaashaandhiga ee dalka jabaan ayaa intaa ku daray oo uu sheegay in uu ugu baaqay dowladda ruushka in aysan mar kale kusoo xadgudbin hawada dalkaasi jabaan jabaan waxa ay horey u taageertay mowqifka reer galbeedka ee ukrein iyadoo siisay kiyev taageero dhaqaale iyo agab iyo waxa ay cunaqabateen saarto shaqsiyaad iyo ururo kale oo ruushka kasoo jeeda tan iyo markii moscow ay duulaankaasi ay qaaday

E, eeshiinaha iyo jasiirada kale oo muhiim ah oo taiwan iyona ay e, gacanta ku hayso marka jabaan iyo ruushka murankaasi xagga ee jasiiradaha ah ayaa ka dhexeeya taasna waxay keeneysaa in mar walba labadan wadan ay isku eedeeyaan in ay isku dhacaan ama ay isku hanjabaan laakiin e, in diyaaradaha dagaalka ee f soddon io shan ay duqeeyaan ama xabado ay ku ridaan kuwa ruushka waxa ay ku sigteen in labadaasi waddan isku dhac cusub uu ka dhex qarxo daawad yaal dhinaca kale hadii aynu falanqeyn ku saabsan xaalada waddanka ukreine aynu u galno cutub ka tirsan guutada sagaashan iyo shanaad ee ciidamada weerarka cirka ee qalabka sida ee waddanka ukrein ayaa ku guuleystay inay jabiyaan qayb ka mid ah xuduuda iyo difaaciyo ruushka ee gobolka kuriski sida lagu sheegay warsaxaafadeed sebtembar saddex iyo labaatankeedii lasoo saaray oo shalay ku beegan waa duulaankii labaad oo lagu geysto tan iyo markii uu bilowday howlgalka gobolkan kuriski ee ruushka ka tirsan muuqaal iyo caddeemo ayaa muujinaya burbur gaaraya ee gawaarida gaashaaman iyo weliba gawaari kale oo ukrain ay leeyihiin oo ku dhex mushaaxaya gudaha gobolkaasi qayb ka mid ah taasoo keentay in kooxihii weerar ka qaaday xitaa mararka qaarkood -xita qa muuqaalka laga arkayay iyagoo gaariga ka degay oo ku dhex lugeynaya gobolkaasi ruushka uu gacanta ku hayo videogan waxaa kale oo uu muujinayaa iska hor imaadyo iyo weliba taangiyo eburburay oo ruushku leeyahay waana weerarkii ugu weynaa oo la sheego in toddobaadkan uu ka dhaco dhulka ruushka uu maamulo bishii sebtembar labaatankeedii oo toddobaadkii hore ku beegan ciidamada ukrain waxa ay u dhaqaaqeen meel u dhow degaanka la yiraahdo leupimokof iyo degmada kulissky layirahdo oo labadaasi degma ka tirsan gobolkan kuriski oo ruushka isagana ka tirsan waxaana halkaasi ka dhacay khasaare aad u xogan oo ruushka gaaray ugu dambeyntii ruushka ayaa waxaa la sheegay in lix boqol iyo afartan iyo shan kun oo askari waa askar ka badan half milyan inuu ku waayay dagaalka ukraintan iyo markii uu bilowday dulaanka ballaaran ee uu ku qaaday afar iyo labaatankii febraayo labada kun iyo laba yolabaatankii sida la seegay ama lagu sheegay warbixin shalay soo baxday tiradaasi waxaa ku jira kun iyo afar boqol oo dhaawac ah oo ciidamada ruushka keliya maalintii lasoo dhaafay ay ku gaareen dalkan ukrain la yiraahdo sidao warbixinta laga soo xigtay ruushka waxa uu sidoo kale uu lumiyey siddeed kun iyo sagaal boqol oo taangiye ah toddoba iyo toban kun oo gawaarida dagaalka ah shan iyo labaatan kun gawaarida iyo xaamaha shidaalka ah sideed iyo toban kun oo hubka madaafiicda waaweyn kun ka mid ah gantaalada ridada badan iyo sagaaoahubka difaaca hawada diyaaradood diyaarada maatia ukaca diyaarada aanuuliyaa lahan yo akami a diyaaradaha caadiga ah ee xamulka qaada daawadayaal waxaanu u mahadcelinaynaa qaar badan oo ka mid ah dadka ku xiran janalkan oo horey usoo codsaday in barnaamijka koowaad ee maalinlaha ah aynu halkan soo gelino in keliya aan uga hadalno afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay macluumaadkii dhinaca dagaalada diblomaasiyadda iyo hubka ee waddanka ukrein dabcan waynu bilaabnay barnaamijkaasi maanta waana uga mahadcelineynaa daawadayaashii kasoo falceliyey ee maanta oo dhan noosoo dirayay fariimaha ay noogu dhiirigelinayaan in barnaamijkaasi xaalada wadanka ukrein gaarka u ah inaynu sii wadno faddan laba barnaamij ayaanu soo gelinaa halkan barnaamijka koowaad wixii maanta ka bilowda waxaan uga hadli doonaa keliya xaalada waddanka ukrain afar iyo labaatankii saaci la soo dhaafay halka barnaamijka labaadna guud ahaan aynu ku eegi doono caalamka gaar ahaan bariga dhexe iyo mar kale oo ruushka ukraine aynu qayb ka mid ah ku falanqayn doono